当了他的，我不老了。أصحابته وإن يسود ودان ألكن ما أنت وحين لفظ إذا خضرة ألكن مسكينتي غير سوماليلاند ما دام ومجال هذا حمر أنا أقصه الرجاء وحين نقطعين قبل سؤال فرب بدن أي أصحاب تي البنت اللي وذاكته لقيا ومعلمها صوص عضا أنا لشاعين إن ما بنت صوب حيصب إن أي كسوة عدنت هاي ودن كيد السوماري لين سوصما مركا أحيان ويدين دونا بالدرينكا مقدشا يخيقب تمركي هورة يمركي أي كمد درينكي وكابو في مقالة دن مقدشا خضرة كسو دو أدو ما سمت هاي جراد يونس كتومة وصاحي بضا ترادة إيار ترادة بضان يعني كلها هاي مقالة دن مقدشا أنا أبوه رأينا ذي أصحابها كان نقرا صعدها بأذن وسلام يا المقدشوا مركي أبوه رئيسي يعني ما ضب طبعاً قفكم مركو ميل إمادو وعكاي مركي أبوه رئيسي وإمادو ويجد وين تاين ومرة لبعض صانع نقضه أنا واحد بدنا وجهي أتقاني كده وين بالأركسة لكن رنتي مقالتها مسك حالي بكوتشري مركي هوري المقدشة كقبي يك حدا أنا أركو فرق بدنه نعيا بدنه بعوض حي ما أنا لما قلعت حد مرايدي وان كي ميدا حد قرأك أنا أتوقع أنا أتوقع كل الجدين سر أنا قف كست قرال كيس أخرية إحنا بوقع لنا صا وقت فرق بدن هل سؤال بنك ودين لها أحد يحسس السمان لو يتنسوا السنة اللي إن maan sadi hadrawi gaariyan u jeeda maalinta aanay 15 igu horeysay xamar maan sadaasan xusuustaa maalin baan ma doonta dhulka ayro ku faafta afrikaan madmadowiyo atina baad digi doona iyaga tanin doona aniga maalinta markan arkay in afrikaan ah oo ay madow iyo qorisita oo dadkii jeekinka marinaya anuu maan sadaasan xusuustaa adu maxaad xusuustaa maanta dareenka wasuudo noqdo een waxa ay dabcan markii ugu horeysay ee aan ka soo dagay garoonka Dancada Airport ee magaalada Muqdisho oo muqaal ahaan markii aad ka soo dagayso muqaalad qurux badan oo halka nabadi iyo airport ku dhacalka isku hayaano deegaan qurux badan oo runtii xoog ku soo jiidanay markii airport ka aad ku soo dagayso laakiin markan airport ka soo baxay muddo saacad ku dhawaan shandadaha suugeenay markan airport ka soo baxay waan filayay markiiba inaan waxaan arki doonaa muqdisho ku arki doonaa ee ina ciidama ajaaniba ku arki doono waan filayay laakiin waxay ahayd wixii igu horeeyaan arkaa wixii noqday maxaan ku raadiyay tangiyada aan soo mo maray jidka laamiga soo galay airportka iyo ciidamada intee aad baan uga xumaado meeriskaas gaari maansoo uga gaariyay ergo ku jiraan xasuustay xoog baan uga xumaaday haddana waxaan maxaad ilaa heerkaas oo dhan falo xumaanta ka xumaashaa ka xumaatay gaarsiiyey soomaali ogeyn inaad ciidanka arki doonto marka waa laga yaabaa in dad badan oo soomaaliyeed oo ila qaba maxaan ku raa dareenka janib nacayb kun iska jir laakiin anigu runtii qolooyinka minooda waad baan smith calay runtii aad baan taasoo waa tii dareenka qof walba soomaaliyeed ku abuurto marku muqdisho imaado su-aal kalean ku weydiin lahaa furlaato ma taqaanaa war horta niyo ma haya baan wacatooyinka isbarmuuto ma maqasho weli habeen dhaweed anagoo meel waxaan umalaynayaa inay ahayd afrik hotel afrik anagoo fadhina ba waxa cuntadaas cabitaankaas ba waxa laigu yiri dalbo muxuu ahaa isbandais ah isbandaiskuna waa sharaab ka gaaraysana lakiin isbarmuuto adigu waa niyo anigu qolo dadka waxaan iska ahay waxaa ku cusub oo dhan horoolo maqasada waxa iga horaan iska sigaaysta saan guuri
waxa garan maayo sharaaf iyo horay ka anaga dib xoogii ugu khasbay laakiin kama yeeyeen habeenkii dhawayde iyadana abu talafigeen jooga haa habeenkii ayuu ku dhawayday nimo xiliina siiyay baa horta sharaaf aan inagu cambeen cabnay laakiin dadka la cabbay haddii lagu weydiin lahaa sharaabka furlaato furlaata lagu keenay maanta aan ku dhahdo xaggee joogtaa khatra aad igu tiraadid waxaan joogaa lambar afar baan joogaa aan ku dhahdo furlaatan walaal ku keenaya maxaa sawiran lahayd ba ugu yaraan maxaa sawiran lahayd niyow waxaan sawiran lahaa falo maxaa sawiran lahaa furlaato marka la dhaha wey walaalna wax malaa fudfuda waa si wanaagsan waxaa jira waxyaaba fara badan oo hargeysa iyo muqdisho ay ku kala duwan yihiin markaad eegto dhinacyada ganacsiga bulshada sida u wada dhaqanto laakiin hal mid iyo laba maxaad odhan lahayd maadaama adiga aad tahay ardayda qalinjabinaysa arbacada soo socota sidaan filayo waxaad ka baxday kuliyadda bulshada markaa bal maxaad odhan lahayd hargeysi muqdisho hargeysa reer hargeysa ka bartaan maxaad odhan lahayd muqdisho waxaa laga baran karo runtii hargeysa un maahee in dunida waa ay ka barataay tahay waxa weeyaan in dadka reer muqdisho dhabar adeeg badan ay leeyihiin macnaha dadka reer muqdisho inay yihiin dad aan niyad jabin oo niyad jabka aad moodaysa in meel laga dhigay waxa weeyaan dad aan dhacdooyinka ka dhacaya waa ka xun laakiin aanay noloshooda dib uga dhigin tusaale haddaynu soo qaadanay garaad waxaa kaga hadday meel wax ka dhacayaan meesha wax ka dha waxa lagu leeyahay shan halkan qarax baa tusaale ahaan ka dhacay isla subax haddaa soo marta arkisa meeshiiyo la dhisaya ganacsigiiyo amba haddii uu dhaawac yaraa markaba degdeg loo bilaabaa exactly oo dadkii qofkii aanu isdhiganayna bartii wixii ka dhisnaa wax ka qurux badan laga dhisay taasi waxay sahashay in magaalada muqdisho aanay noqon bahalagale macnaha haddii dadku niyajabi lahaayeena maanta marka guriga lagaa dumiyaa iska fadhiisan lahay magaaladu bahalagaleen bay iska noqon lahayd macnaha magaalo maanta caasimada oo qaabkan u samaysan may ahaateen laakiin dadku waxa ay diideen magaaladan ku nool inay isdhiibaan oo isku dhiibaan dhacdooyinka dhacaya waxay waktigu uu keenay inay la qabatimaan oo waxa nolol maalmeedkooda uu ka mid noqon waxbaa dhacaya waxaa dhacaya looma joojinay horaa laga soconay kolley asxaabta reer muqdisho laga yaabaa qaarkood baa ku daawan kara hadda intaa ku daawanaysa laga yaabaa in fariinta muqdishoaad uga tagtid inay dad kale gaadhsiiyaan ay gudbiyaan hargeysa markay tahay maxaad odhan lahayd hargeysa waa nooca waa dad noocaasa waa sidaas reer muqdisho uu sidaa noqda maadaamaad aragtid muqdisho aad hadda si timaan ku dhowda inta joogtid maxaad odhan lahayd kaga dayda dadka hargeysa maanta waxa ugu weynee ay hargeysa ama guud ahaan somaalilan laga iibgeeyaa waa nabadgelyada iyo kala dambaynta qofka somaalilan ka yimaadaana fariinta uga tegi karaa waxa weeyaan in dadku ay noqdaan dad nabad jecel xaaladahan dadkan waxa dhacdooyinka dhacaya dad baa qayb ka ah dadka qaybta ka ah uun haddii ay ka baxaan wax la odhan karaa dee xaaladu caadi ba iska noqon karta marka garaadow fariinta looga qof kastoo muqdisho yimaada uu dadka reer muqdisho uga tegay waxayn kow inuu bogaadiyo dhabar adeegoodaas laba in dadka reer muqdisho gaar ahaan dhallinyaradu inay ogaadaan xilliga kan inaanay ahayn xilli ay ogolaadaan in xaaladii ayagu ku dhashay in ilmahooda ku dhasho oo isbeddel dhab oo la taaban karo oo dhinaca amniga iyo nabad jacaylka ay uga gudbaan xaaladda maanta ay ku sugan yihiin marka laakiin dadka muqdisho jooga aad waraysato insha allah qoraal baan ka qori doonaa safarkayga muqdisho laakiin marka aad waraysato dadka reer muqdisho wuxuu qof kastaa kuu sheegayaa in maalinba maalmaha ka dambaysa xaaladu soo cusbo soo wanaagsanaanayso oo wax lagu odhanayo hadda waxay u arkaan dee sida anigu hargeysaan kaga yimid oo kale bay xaaladda u arkaan waxay ku odhanayaan ma iminkaa hadda maalinan ka wanaagsanay ma jirto waana run oo dee sida xataa inaguba ama midiya aan kala socon jirnay ama dee hore xilliyadii hore ay ahayd muqdisho maanta maaha oo dee weynagaas toddobaadka hadda anigu aan joognayba wax dhiboo dhacay maan maqlin marka dee adduunkana waa ka dhacan dhacdooyinkan oo waddamada waaweyne reer galbeedka maanta
hadii ama noqoto dee military noqoto dee dhaqaale noqoto dhinac walba horumaray dacdooyinka caynkan way ka dhacaan oo dee la yaab ma laha meel 30 sanadood dhibkani ka jiray in la yiraahdo weli dhibaatadu way sii jirtaa laakiin waxa muhiim ah in dadku ku sheegayaan in maanta ay yihiin xaaladuhu wanaagsanayd ay ku sugan yihiin macnaha muqdisho tusaalayow gelay u soo qaadnay garaa xakamida in muqdisho laga sheekeeyeen qofteen macnaha berigi hore wax suurtageli jirtay ma in maanta lagu raaxdo muqdisho qofaa meel hebdaaya ku dhintay maxnaha berigi hore wax la isweydiin jiray ma ahaynba qofaa dhintay labaa dhintay saddex iyo boqol baa dhintay xataa cidi in may ogaan jireenba macnaha dhibkii baa soo yaraaday sidaas darteed bay u ogaanayaan dadku qof iyo laba iyo saddexda dhimatay loo ogaan karaya wasoonaagsan aad iyo aad baad umahadsan tahay guntii iyo gunaanadkii su-aal baan amba dardaaran haddii lagu oran lahaa maanta uga tag siyaasiga jooga muqdisho maxaad uga tegi lahay ama maxaad kula dardaarmi lahay siyaasiga koonfurta ka taliya yo anigu waxaan qabaa marka aan ku daboqo deegaankii aan ka yimid siyaasiga waxa ka awood badan bulshada laakiin inaga dhaqankeenii soomaaliga marka loo noqdo oday dhaqameedyada ayaa anigu tala anga tegi lahaya siyaasigu waa danayste de wax tala la siiyo wax tala loo jeediyo midna maaha waa niman danaysto oo dhiigga shacabka iyo waxaas kusoo caana maalo iyo koofiyada ugu cadaaday laakiin cid aan raba inaan fariin halkan uga dara waxa weeyaan madax dhaqameedka koonfurta gaar ahaan muqdisho horta dee muqdisho waxay noqotay meel ownershipkii uu ka baxay macnaha lahaanshihii muqdisho cid gaara lahay baa meesha ka baxday taasaa markaa loo aanaya inta badan dhacdooyinka muqdisho ka dhacay inay tahay inaan ahayn meel aan la lahayn laakiin meelihii dadku lahaayeen waa la hagaajistoo dee dad gaari ay lahaayeen waa la hagaajistay markaa muqdisho waa laga yaaba meel kastaba dad baa originaly u leh dadka muqdisho asal ahaan u leh in madax dhaqameedkooda tarinta geliya uga tegi lahaa wuxuu ahaa muqdisho sidii sagaashameeyihii laydinkaga tegay iyo sidii ay barisameed ahaan jirta ku soo celiya waa si wanaagsan kolley waxaan ugu talagalnay asxaabta qaar baa le sawirku waa foorda haddii aan taagno mobilka laba qof oo waaweyn baan iska yarnahay marka in kamaradu inoo kaanan ahayd inay nagu filnaato aniga waxay igu horreysay khatray xamar 15-kii oo asxaabteyda ifiya ee maktabadda ifiya ayaa aad iigu soo dhaweeyay waagaas haddana iminka aan wada joognay iyagii dhammaantood ilaahay cimrigooda ha raajiye 15-kii waxaan imid iyadoo baabuurta haddaad arkaysid gaadi kasta ee ku dhaafaa waxaa saarnaa 10 askari askarta maa caadiga waa dad iska adigu dhar askar xidhan oo qoriyo sitaan runtii waxaa bogaadan mudan dowladda hadda dhalato xasilinta ee ka qayb qaadatay oo khatar halkay sas ka qaadan lahayd ka hortagday oo qoryihii iminka hubkii dadkii laga wada guray nabaddu adiga arka way sii faafaysaa walow haddana caqabado badan iska jiraan waxaan arkaa gacantaada waxaa ku xidhay caalamka somalilan mabda'a somalilan iyo markay noqoto soomaaliya iyo waxyaaba badan waxbar ku faayir jiraan ka waran anigoo kale waxaan laga yaabaa inaan taageersanahay in ummaddu midowdo calankii lagu midaysnaayo kale aan iska soo xidho marka halkiisa hadda anigu aan imaado maxaad fili lahayd bal inaan igaygu dhici lahay maadaama adu somalilan halka ku xidhantahay welibana dukaan baa lagaa soo siiyey sidaalaakiin way iyagoo fara badan baa jiray soomaa ka waran haddii dadkii mabda'a soomaali weyn amba waxaa dadka aaminsan calanka amba jecel amba calankaas ka jecel hargeysayna ku xidhaan maxaad ka waran arrinkaayada laftirka maadaama xoriyad aad ku haysatid inaad halkan soomaalina ku xidhnaato inagoo maanta muqdisho ku wada sugan aniga siyaasadii baad igelisay laakiin halka muqdisho markaan inagu joogo calanka kanaan xidhanahay de muqdisho dhibaato kama ugeys calankan aan xidhanahay ama dowlada ahaado ama beelba ahaatee calanka kanaan xidhanahay dhibaato muqdisho kama ugeys laakiin calankaadi waa sheegaysa aad xidhan doontaa welow uu mara yahay oo aan macno badana una sameynay haddana haddii sida uu yahay adigu mabda-aaga uu ka turjumayo looba qaato dadka halkaasi jooga waxa ay qabaan amaba ay tahayba in calanka kan dowladu wadata ay ku dhibaataysa marnaba ma sinaanayaan marnaba ma sinaanayaanoo kaas iyo kani meel ma wadaystaayi karo laakiin
mid kalena way jirtaa iyo halkan ma kala joogo calankan wax loo yaqaana walow dadka reer muqdisho xaqiiqatan waxyaalahana waaday ka mid oo ay ku baraarugsan yihiin soomaalilan aysan ama maamul gobol dad badan baa u haysta markay adiisa joogaan oonaya soomaali markaa muqdisho loo joogo dadku waxa u yaqaanaan maamul goboleed laakiin maamulka xataa iyaga laftirkoodu og haddana shacabku u ogyihiinna puntland iyo jubaland iyo laanlaanada dhammaan soomaalilan lamid ah way ogyihiin ha oo soomaalilan ayna wax la barbar dhigi karay ku aanay haddana dadka reer muqdisho dee waa la wada xidha waa la wada xidhaayo dhimay muqdishaan calankay ku dhex xidho oo dadku soo eegaan laakiin aan looga fiirsan laakiin calankaasi marka uu hargeysa dhex joogo waxa uu ka turjumaya in dhacdooyin hore iyo waxyaalo lamida lagu xidhiidhiyo laakiin kan waxba lagu ma xidhiidhinayo anaa calankaygaa sitaa laakiin waa laftirkeeda waadhibaatooyin waxaa jira halkan muqdisho ka dhacay ka dhacdhaca mararka qaar oo la idhaahdo somalilan dad jooga baa ka dambeeya markaas taas waa siyaasad oon iska erxidhanlaakiin dowladdii iyo calanka horta waa mid gaaray calanka waxma geysan laakiin waxaa geystay dad calanka ku hoos noqnaa dadkii imanka qaarkood waa dhinteen qaar waa baxsad bay dunida caalanka ku joogaan quxuntii iyaga laftoodiibaa dhibaatadii geysteen ka murugoonaya laakiin hal su-aal baan usoo noqon lahaa oo ah calanka xidigtu waa madow macnaha xidigta madow looga dhigay inna ma kugu soo dhacday amba ma maqashay sababta xidigta madow loogu doortay aniga fasalka calankan aan ka bixin lahaa special xidigtaa madow waxa weyaan in midnimadii shantii geeska soomaaliyeed ay madoogaato oysan ahayn wax marnaba rajada midnimada shanta soomaaliyeed dib looga qabaa inay tahay midowgaas oo rajadii ay madoogaatay exactlyna waa caddahay waa caddahay oo wax hadday qarsoon maaha cidda maanta guriyoonasa midnimo shan soomaaliyeedna wallaahi wey cilli gudiisa marka waad la qabtaa in xidigtaasida laftirkeedu sii madoogaato xidigtaasi inay madowdahay maxaan ku dhahaa waa qaba waaqaca marka loo yimaadana maaha inay sidii lixdankii loo noolaa inuu noolaano 2017 bay joogna 2017 haddii aynu heshiis ku noqonno inaynu inaga sida u kala naalno waxna wada yeelano waxla kala lahaano ma jirto dhibaato wax dhiboo wadamada carabtugu waana carab waa wada yihiin haddana waa kala yihiin inaguna inaynu waxna wada lahaano waxna kala lahaano waa si wanaagsane waxaad igu tiri xidigtu waa madoogaatay kolle adiguna haweenka ayaad ku jirtaayo shayga liinbixiisa waa taqaanaa waxaa laa shaygaasi waa liinbaxaa mugdiga habeen kasta markuu gurcudku sii madoobaado mar walow madowgu sii bato waxaa loo sii dhowaadaa iftiinka waagiisa loo sii dhowaadaa ma kula tahay in rajadaasi madoobaatay ay iftiinkeedii hadday akhtar noqon lahayd waxay noqon lahayd inay casaan soo warwareegto aakhir madow noqoto madowguna waa iftiinka agtiisu noqonaya marka ma kula tahay in hadda madowga aan ku jirno oo iftiinkii ku xigi doono horta garaadow ma garanay inaan meelo horena ka sheegay in anigu in ka badan inta midnimo dhuleed la raadinayo in midnimo dad la raadiyaaba ka qurux badan macnaha in labadeennu kursigan hadda aan wada fadhino laakiin ayna qalbiyadeennu wada fadhiyin waxaa ka fiican inaynaan kursigan ku wada fadhino labadaa kursi wada fadhino laakiin xaggaan iska salaamano oo si fiican aynu isku salaamano sidaas si lamida in midnimo dhuleed oo dad aan israbin isla raadinaya in midnimo dadeed oo dad laysraabo laakiin kaday doonaan laba dalba kale ah laakiin dad wanaag dhex mari karo oo ganacsi dhex mari karo oo dhaqan iyo dhigaalba dhex mari karaan in la noqdo ayaa anigu marki horeba aan u arkay inay muhiimadu tahay oon waxba lagu dadaalayn in midnimo dhuleedoon dadkeedii bay israabin lagu na hadhow toolnay in dib loo kala noqdaa waa wax fudnaansa laakiin in midnimada ummadda laga shaqeeyo oo ummaddu waxay wada leedahay wada lahaato marka anu xidigtaa madow inay sidaa u madoobaato aan 6 sanadood dib nooga ku celin baa qaba noolaano lixdankii ma noolaan karna garee waa si wanaagsane waxaa dhacday hadda igu maqaala oo asxaabteeda somalilan waxaan rabaa inaan liinta lasiin marka xaggaa qabatwaxaan maqlay in baarlamaanka uu hor yaalla hadda dee saxaafadan maanta ku jira anigu qolooyinkaygan saxaafaddu
ay soo qaada dhigayso ay maqashay in isku socodkii xamar iyo muqdisho walibana khaasatan dhalinyarta isku socdaalaysa in la xadidi doono adigana laga yaabaa inaad mar dambe saddexaad afraad soo noqotid marka haddii sharciyadaasi ay socoto maxay dhibaatooyin ugu keeni kartaa labada dhalinyarood ee soomaaliya muqdiyo somalilan kala jooga caqabad maxay ku noqon kartaa se maxaad ka oran lahayd isku socodka dadeed isku socodka dad ee la joojinaya in ka badan caqabadaha koonfurta uu ku hayo in somalila uu ku hayo inba sababtu waxa weeyaan hadda xilligan baahiyaadka dadka reer somalilan ay ka qabaan soomaali ayaa ka badan kuwa reer somaali ay somalilan ka qabaan dhinac walba marka taasi dhibi keeni karta ta kalena in ka badan transactionka siyaasadeed inaa dhexmaro waxa ka badan mid dhaqaalo inaa dhexmaro macnaha mid ganacsi iyo waxyaalo lamid oo inaa dhexmaro mar kalena mid bulsheed baa inaa dhexmara arrimo bulsheed ayaa inaa dhexmara marka isku socodkani dhibaato ma leh laakiin waxa weeyaan inkastoo aan dadka rinjila kala marmarsan karinde haddana anigu khadar ahaan waana imin muqdisho waana laga yaabaa muqdisho inaa marar badan kusoo noqon doono laakiin xaqiiqatan xataa haddii aan muqdisho ka shaqeeyo aaminaadayda mabda'a soomaalilaannimada haddii xataa soomaalilaannimo laga tagana mabda'ayga ah inaan soomaalidu xilliga kan sababa la isugu sii xejiya aanay jirin ayaa waan qaba oo haddaan marar badan soo noqdo waa qabe marka qofka laakiin markii horeba hargeysa isagoo dhex jooga aaminsana mabda midnimada hadduu muqdisho yimaadana uu helaba dee xorriyadu sii helana iyadu way ka duwan tahay laakiin marka hore dadkii halkaa ka imanayaabaa kala duwan oo waxa laga yaba qof markii horeba sida garaa miyaa kala marki hore qof midnimada isagoo taageersanta hargeysa jooga markuu muqdisho yimaado runta xorriyadu helaya oo dannaqaskii waa ka soo baxaya laakiin anigoo kaleba miskiin iska raaxarshameeda markii horena marka anigu kale tagaasaan aaminsana haddii vido soomaali xataa aan tago waan aaminsana ilaa haddana waan aaminsana haddaan marar dambe kusoo noqdo si wanaagsan horta intaan la kala tegin iyo intaan la isku tegin waxyaaba badan baa horta jira an waxaan aaminsanahay kala taguna halkaa yaalo isku taguna halkaa yaalo way xaalo laiskugu tagay xaalo la kala tagay ma joogna haatan waktigan aynu qarniga koo ilaatanad welibana sanadka 2017 waxaa jira aad adiguba og tahay aad dareesan tahay markaad muqdisho timid soomaalilan wax fara badan nin baa ka dhiman waxaa fara badan ee shicibkeeda ka dhiman iyo waxa siyaasigu isagu gaarkiisa u haysto waxaa ka fara badan inta siyaasiga shicibka reer soomaalilan ka dhiman ee soomaaliya ka yaala wixii siyaasiga dan kaga jirtayna uu isagu fushado uu isagu sharciyeysto hadday noqoto mashruucyada waaweyn dugsiga aada oo kale haddaad ogaatid waagii dhaweyso goti schoolkii mashruucii waa la siiyey soomaalilan barkeed mana garanayno goti school waagii xaqu uu maray iyo sababtii soomaalilan looga fuliyey inagu waxyaabaha maynu aragna haddaynu dhalinyarta reer soomaalilan nahay haddaba maadaama siyaasadii waxyaabihii siyaasadda uu siyaasigu leeyahana loo kala qaybiyo shicibka reer soomaalilan wax badan baa soomaaliya kaga xidhan waxyaabaha kaga xidhan sidee bal ee soomaalilana adkaysay sidaa rabnaa bal inaynu loo furdaamin karo bal sidaa loo furdaamin intaan la isku tegin lagana kala tegin horta soomaalilan dowlad baa ka jirta dowladdaasi ka jirta iyadaa umuuddu u xil saaratay wixii arrimo siyaasadeed iyo hogaamin umadeed ah waxa aniga khadra ah muqdisho igaga xiran ase shaksiyana aan u qabsan karo dee aniga wanigan anigu baanoon state soo marin imid muqdisho daniyaan lahaa ka fushaday deetan iska laabanaya marar dambena laga yaaba danahaa shaksiga inaan sidaa ku yimaado laakiin markaa noqoto dana dowladeed iyo arrimo gaar dhinaca doonaba ha u jaheeyaan soomaalilan ama shacabka soomaalilan waxa ay doorteen dowlad
dowladdaas ay ku hoggaaminayso ku jaxaynayso umad halgeero waa jiraan oo qaladaad waa jiri karaan oo dee dowlad shaqaynaysa qaladaad waa geli karta wixii qaladaada shacabku waa ka saxayaan laakiin jihaynta ummadda inkastoo rabitaanku rabitaan shacab iyo una rabitaan siyaasi ahayn haddana rabitaanka shacabka iyago lagu hoggaaminay somaliland dowlad bay leedahay ayadana ma tirsha laakiin wixii shicib ahaan nagaga xidhan ma wixii aniga khadarigaga xidhan hadda somaliland ma soo marin wasiir iyo cidna ma soo marin tikirkeegaa soo goosta waa imid haddana anoo aan fiiri soomaaliya iyo dowlad soomaaliyeed midna marin baa noqonaya ayoon tegay marka wixii arrimo shaqsiya waa sidaa laakiin arrimo siyaasadeed ee dulka dowlad buu leeyay tanna dowlad bay leedahay taasina dowlad bay leedahay muqdisho waad aragtay iyo hargeysa weliban waxaad ku aragtay muqdisho oo dhowr iyo labaatankii sano ay hargeysa nabadda ahayd haddana waxaad arkaysaa waxyaaba fara badan oo muqdisho ay kaga horeysa sida goobo laiskugu tago lagu dalxiiso markaan ka tagno xeebta oo kale maadaama hargeysa xeeb lahayn goobo fara badan oo indhaha u ron oo sida beerta nabadda oo kale ay dadka waad aragtay siday dadku laiskugu marti sooro qof waloo magaalada ku cusub maalinta koowaad muddo diyaaradda kusoo dego waa la geeyay beerta nabadda hargeysa ka waran haddii aad ganacsigaa ka furitaado hargeysana aan kugu yar dare waa magaalo dadkeedu waa magaaladii fanka maadaama magaalada magaalo fan ahayd jacaylka dadka dhex yaallana aada buu bilan waa anigii maanta markii aynu soo wada soconay kaaga sheekeynayo niyo dadka muqdisho ku nool horta magaalaha waa magaalada loo nidaamiyana caasimad noqoto oo muqdisho 10 talaababa magac bay leedahay iskuys kastaa magac buu leeyahay waddo kastaa magac bay leedahay min lumisi aniga hadda intaa jooga waa iska soconaya maanta o dhan waxaan odhanaya halka macnaha waa magaalo loo nidaamiyana caasimad noqoto waana run magaalo laga fikiray intaasoo sano marka aragta xilligaas librariga loo dhisiinta uu leeyahay maxaan ku dhahaa tiyaatarka ay leedahay macnaha waa magaalo la geliyey hees bay hibanoodi odhan jirtay maalkii dadkeeniya kartidii midnimadaan labadaba ku miisno macnaha waa magaalo loo nidaamiyey inkastooaan odhan karo dhinacna waa loo xagliyo waxyaalihii keenay in somaliland la gooyaabay qayb ka ahay in aad aragtid hargeysana iyadoo xilligan weliga joogtay inaylaakiin horta ma xasuusan tahay in ay caasimada africa halka aad sababa iminka caasimada africa ay tahay ay u tartamaysay waxaad arkaysaa 30 sanadood kahor magaaladan ama 40 sanadood kahor magaalada qaabka loo dhiga loo dhisayn karay inay tahay magaalo loogu talagalay mustaqbalka fog laga fikiray inay noqoto caasimada ummadda waa magaalo saas marka horeba dhisayn ahaan ula duwan waa magaalada iskuis kasta waddo kasta meel kastaaba magac leedahay oo aan lagu ambayn karay arrintan kale goobahan gaarka loo leeyahaan ahaynba goobaha dowladda iyo sida ummaddu u qurxiyeen nu madaha ummadda xaggan joogta dhanka decorationka way naga qurux badan iyo in wax la qurxiyo iyo goobaha qaabka loo samayna iyo aadbay xagaa nagaga horeen macnaha laakiin waa waxyaalaha waaya aragnimada loogu kala qaadan karo oo qof imika maanta anigu dadka ganacsiga inta badan nudhun daloolamay laakiin qof qaabkaasoo kale intuu yimaada haddii uu muqdisho dhex marmar waa fikrad ganacsi oo wax badan ka faa'iido uu geyn kara halkaas oo xaggaa aad bay nagaga horeeyaan hoteelada aad qabatay ee aadka sida quruxda badan loo qaabeeyey kuweba ka mid ah ambaad odhan lahayd reer hargeyso hoteeladaas la ogaado cuntadooda iyo xagga indhowroonidaba marka hudheelada goobaha wax laga cuno laga hadlayo dee runtii xagga khudaarta iyagu nagaga horeeyaan oo dee waxa weyaan deegaan wax soo saar leh oo khudaar oo dhan ay yeelaan oo dee marka mar kasta oo ay xaggii khudaarta inaga hore xaggii cuntadana inay nagaga horeeyaan marka anigu dhowr hoteelba ama dhowr goobooda waa booqday habeen hore ugu dambeysay istanbul baan tegay waa gooban xoog uga helay qaabka meesha loo qurxiyo loo dhisayn karay beerta nabadda iyadana waan tegay dhowr meelood oo badan ayaan tegay oo magaalada marka runtii ganacsigooda xoog buu horeeya okay dee kolle waqti dheer bayn qaadanay inaguna dadkii laifka hore aad ku galamanayn ani haddii ka wanaan arko un baan laifka jecelay inaan galo waxaa jira laba dhalinyarood oo koonfuriyo waqooyi kasoo jeeda oo labadaba dhibis ku haya markuu qofku arko qof somaliland taageersan ka koonfur joogaa dadku weliban waxaan sheegayaa dhegaha yar xidhan leh dhegaha yar xidhan uu ku caayaya ayuu
ويبقى شخصيات هذا يسمال أنت وحياة بس وقفك كونفرت ولا دقة حدا له ما هي أنت ما نكفر وقع عاية وحاي سوونا تراميد كلا نوع عاص ومقدش تشوجها بيز أو يسوونا هدي سومال يا عاد نبدأ أبي هاي هذا يعني قع عاية يقع في الجدين يا الله بدأ قف لو نبدأ ذيك هذا نوع حتى الله وقف وقال الله بدك على حاجة كسر كل شيء سمعنا من الصومالية كلا ون هذانا سدائم يكون وضفر دينو يسكاك فرحسن هاي ساكا إلا يأفر ساعين ولسعنا أنا هذانا واحد في القادية اللي هذانا يعني يسكاك كراما لبدين محمد كان لبدا دلن يروض لبدا حالة دكو كلا شيء محمد كلا كلا تلين لايد ومدو البورن لايو واروحا لبدا بطلا دا فصيل لا horta marxaladan iyo aniga oo waa soo maray marxaladan ku digdignaan jabiya ha inta ku ka duun marka waa ku digdignaan nawa marxalad la soo mar anigu waxaan sir waa marxalad la soo mar oo qofku ka kora oo marxalad laga kor marka qolooyinka marxalada maraysa qolooyinka marxalada ka kortay inaad hal sugaad oo de waxaa brig ah la yara qabto hal sugo qoladaas macnaha marxaladan xilliga qofkan uu ku jiro waa inaad dareentaa waa hadii laakiin marxalada aad soo martay aniga oo kale waan soo maray qofkii imika markaan arkay dad arrimaha ku xiiqayo kale maxaan ku dhahdayay waan gartaa inuu qofkaas marxaladii aan marayay berigaas marayo aadsku guma oolo waxaa dhahdaa soo karo soo barbaar marka maaha markan ay soo karo soo barbaar maahayn anigu xaggii nimada aan u jiitay ee waxa weye inaan fahmay in waxna la wada leeyay waxna la kala leeyay qof labo qof ay xilligan marxalada ku xiiqaan waa labo qof oo aan taabansanay marka anigu ma ka hadda waxaan aaminsanahay in qofka muqdisho joogina waxna la lahaanay waxna aan kaleena kamana qariyo waxaanu kaleena oo waanu sheegaa meel ka soo marsay waxaan ku dhahaa ruuxa waynu kaleena inaan isugu yimid waxaanu waynu wada leenahay inaan wada lahaan maalin horta aniga ma qabsataa anigoo midnimadii wax ka hadlay ma xasuusataa may ma xasuusta laakiin waa suurtagal inaad dhacday way dhacday waa laga yaabaa oo in badan way dhacday oo marxalada waan soo maray runtii laakiin waa marxaladan ka koro aan adigin dadku waxna wada yeelan karaan ha laakiin anigu hal arrin baan ogahay oo dadkeenna haysta soomaalila wadadaan socod dadkeennaas oo qofka laga yaaba hargeysa ku dhashay calaamadaha ku dhashay ama jigjigeer ku dhashay inaanu ka calaamaduhu jigjigeer anka jigjigeerna calaamadaha arag hadduu arkana aan waxaad hadadoodan ba ka aqooni marka wadad waxaanu inagu fadhina fadhigaas xidxidh badan bu inagu keena laakiin asmaat aad socoto oo dad iyo dadalba aad barato waa markastoo kobaca maskaxdaaduna ula korayo oo kala duwanaanshaha ama waxaan dhahay fiirsitiga la yidhaahdo waad la qabsanaysaa laakiin marka aad xaafadii aad labaatan jir ku soo gaadhay un aad dhex taagan tahay maalintii tigeyna inagu lahaa labadeenna adiguna inan conference la fadhiisa garaado aniguna inantan khatra waxaan u geynayaa wiil conference waxaan qofkan aad markaad isugu timaadaane aad qofkan wada sheegtaysataad adna wax badanoo qofkan kuu sheega aad u qiri doontaa wax qalad uu ka aaminsanaana waxa laga yaabaa inaad hadal aad tiraahdo uu ka saaro adigana saasoo kale inay noqoto marka mar kastaba dadka aad kala duwantiidiine aragtahaan aad kala aragti duwantiidin kala mabda duwantiidin xataa mararka qaar kala dhaqan duwantiin waa la doontaa si maskaxdaadu marka ethnocentrism wixii la odhan jiray aday kugu dhicin dhaqanka iyo waxyaalahaasoo dhan saa ugu adoo de wixii culturaso sa aday kugu dhicin inaad noqoto qof maxaan dhahayay aan la yaabin kala duwanaanshaha oo qofka markaa aragtiin kuaa duwan yahay lagu tixgeliyo lagu tixgeliyo waxaan ogaadaa anigu asmaata qofku ku tixgeliso aragtidiisa iyo wixiisa in noqonay mar kasta qofkaasi qof guudhowo hadhow toolo wixii kale aad wada qaadan karaysaan aad wada qaadi kartaa oke waan gartay kolley waa aqoon yahaanad oo hadday luuqada ingiriiska aad u adeegeysatay walow ilyaas ku heesaa baasha oo gabaye iyo hadduu ilyaas halka naga daawanaya waanu salaamanaa dhammaan asxaabta ka qayb qaadatay barnaamijkan inta laygka noogu baaqday inta ka dhiibatay faallooyinka inta waqtiga noo hurtay dhammaan way mahadsan yihiin idaacaddana waa idaacad madax bannaan oo ka dhexaysa muqdisho iyo hargeysa taas oo soo gudbisa qof kastaaba fikraduu qabo annagoo ka baxsanayna wiliwna iska ilaalinayna in liin iyo waxyaaba noocaasa nagugu baaqo ugu dambeyn barnaamijkan ka baxana waxaan rabnaa in muuqaalkani kayd noqdo
haddii ugu yaraan liin aad heshid lagugu soo daayo dardaaran maxaad labada bulshada waxaad oranaysaa maanta intaa iga gunta khadar helgan ahaan niyow dardaarankan bulshada u jeedinayaa guud ahaantood waxa weeyaan midda koobaad oo ah wixii aynu leenahay niyow aan wada lahaana waxaan kala leenahayna inagoo isku dhiibsanayn aynu kala lahaan macnaha wixii aynu wada leenahay haddaynu isku ogolnahay inaan wada yeelano waxaynu kala leenahayna inaan isku diideyna aynu kala lahaan mar kasta oo xumaan iyo xiqda iyo nacayb laga shaqeeyay iyo xaasidnimona waa mar kasta ummadu sii kala fogaato kala fogaanshaha ummaduna cidna danumaa xaggana danumaa xaggana danumaa welibana qolooyinka somalilanta anigu aniguna aan ku jira qolooyinka somalilanta xooga u aaminsan waxaan qabaniya in daweynoo tahay inaynu dadka kale soo dhaweysano innagaa wax doonayna inaynu shukaansiga badino inaynu shukaansiga badino oo qolada way iska digi doonta kuwa maanta inagayna maamula iyo kuwa iyaga maanta maamula labadooduba midnimadii ummadda soo arkay labaduba way tegi doona waxa iman doonta qolooyinkeenna inaguna ku dhaysan iyaguna ku dhaysan marka inaynu samaysano haddii maanta siyaasiyiinteenu ay ku guulaysan waayeen in siyaasiyiinta maanta koonfur joogta ay ka dhaadhiciyaan inaynu wixii aynu awalba lahayn ayna siiyaan inaynu inagu samaysan karno dhallinyaro hadhow toole inoo garaabi doonto oo wixaynu lahayn naga siinaya meesha wixaynu la nimi ina siiya inaynu ka helno dhallinyarta maan magacaabo dhallinyaradaas waxa weeyaan oo dhallinyarada maanta fahansan maxaan ku irahdaayay wixii ummaddu kala lahayd iyo wixii ay wada lahayd dhallinyarada fahansan marka haddaynu dhallinyarada fogeyno dee mustaqbalkeenu sii fogaanaya dhallinyarada soomaaliya marka waxaan usoo jeedinaya in niyow dhallinyarada koonfurta aynu aada usoo dhaweyno oo aynu shukaansiga ku badino oo dhallinyarada dee dadku qalbiyaday dadku wax ku wada yeeshaan haddii udhaalay madaxweyne noqdo ka waran oo golaan la samaynaya haddaan dhallinyarta ku jiray imika aad koofa niyow ninkaa dhaali shalay waa wada hadlayno maxamed cabdullaahi dhaali rag badan oo dhallinyaroo muqdisho jooga ama koonfurtaba waa dhallinyaraan runtii aan rajaynayo inay noqon doonaan dhallinyarada aanu hadhow si fiican wax u kala guran karno marka dhallinyarada caynkaas haddaad aragtaan ree somaliland aynu aada aad usoo dhaweyno aada aynu usoo dhaweyno oo dhallinyarada koonfurtaba sidoodaba aynu soo dhaweyno shalay diritooda iyaga iman doona hogaaminta ummadda inaguna inagaa tegi doona marka inaan adadaygii iskula tegino inagoose sii shukaansano shukaansiga sii dhammaysan aynu isla tagno hadhow tolo wax kala guran karno aad baan idiin salaamaya radion kimido commentiga xagaaga ma akrin karo anaku arkay aada iyo aad baan mahadsan yahayn mudane marwa ay kasoo qayb qaatay in ay daawadaan toos video uga nala soo garaacay oonu ka baxnaa aada baad u mahadsan tihiin like sheer dhaha haddii kale oonu ka baxaynaa like saara sheer dhe war sheer dhe waxaan sheegaya dadkii reer maraykan a ka qayb qaataan lifeka lagu qabanayo maama malyuun iyo dabac sare ka qayb qaataan inay reer maraykan la qabtaan annagii like annagana noo faafiyo videoga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin balanteenu waa somaliland.